waxaan maanta u ambabaxaya magaalada addis ababa ee caasimadda dalka ethiopia oo laba arrimood aan u baxayo. Midda koowaad waxaa weeye howlo la xiriira arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo aan ballamo ka lahayn insha allaahu in qeybta u dambeysay aanu u tagno meeshaas kusoo gabagabayno. Heshiiskaas ayaan rajeynaya u noqon doono mid meel dhal u noqon doona Puntland, horumarkeeda iyo ganacsigeeda iyo xiriirka dhexeeya Ethiopia iyo Puntland ba.